Soomaaliland oo markii ugu horreysay arrinteeda ictiraafka lagu soo qaaday qaramada midoobay Mareykanka oo Briyahan baa dabada ka riixay arrintaasi oo markii ugu horreysay laga dareemay in qaramada midoobay lagu soo qaato waa kan hadaba Cali Maxamed oo ka tirsan guddida xuquuqul insaanka qaramada midoobay oo arrintaasi ka hadlaya ee ila dhageyso Of Somaliland and became independent 26th of June 1960, 5 days before Somalia, while Somalia was under Italian administration. Ali Mohamed, ayaa warbixintaasi laga dhageystay iyo gabadh kale oo la yiraahdo Mrs. Ishan David, oo loo magacaabay arrimaha xuquuqul insaanka Soomaalida. Barnaamijkaasaan rabnaa inaan haddaba ku falanqayno iyo halka uu marayo ee marka hore barnaamijka sheer garee meel fog gaadhsii la wadaag saaxiibada bejkana farowde kuna soo biir channelka haddii aadan ka tirsanayn Digaal TV. Sidii aad warbixintaasi ku maqlaseen, waa markii ugu horreysay ee qaramada midoobay arrinta ictiraafka Soomaaliland si waadixa looga hadlo. Guddida xuquuqul insaanka qaramada midoobay u qaabilsan ayaa 10-kii Oktoobar ee bishan aynu ku jirno sanadka 2023 qabsoomay waxa ay ku soo qaateen in Soomaaliland la ictiraafo. Waana sababeeyeen si waadixa sababta iyo waxa ay faa'iido u leedahay adduunka iyo haddii Soomaaliland la ictiraafo waxyaabaha suurtagal ah ee dhici doona. Waxay yidhaahdeen haddii Soomaaliland la ictiraafo horta Soomaaliland waxay ku taalaa bay yidhaahdeen buqcad istraatiijiga Soomaaliland waa dad xuquuqul insaanka iyo waxyaabahaas aada u tixgeliya waxay sheegeen in Soomaaliland ay la dagaalantay argagixisada si cad waana saaxiib wanaagsan bay yidhaahdeen xilligii burcad badeedana waxay sugtay badda dhinaceega iyo amnigeega oo dhammaystiran Soomaaliland bay yidhaahdeen waa saaxiib wanaagsan dunidana waxay ku soo kordhinaysaa barwaaqo rayn dal geeska Afrika ku yaallo oo barwaaqa oo nabada oo si fiican loola macaamili karo dunida inteeda kale arrimaha kale laga eegayo waxaa ka mid ah in maadaama ay bati casayd dalalkii inta badan ku teedsanaa ay mushkilado colaadeed ka jiraan tusaale ahaan sida Yemen oo uu ka socdo 12 sannadood dagaal sidoo kale Soomaaliya ayaa iyadna khalkhal siyaasadeed iyo la daalaa dhacsa la dagaalanka argagixisada bulcadbadeedda iyo dhibaatooyin aad u fara badan sida awgeed maadaama uy Soomaaliland ku taalo goob istraatiijiga haddii ay hesho ictiraaf waxaa noqonaysaa isku socodka dunida meel sahal ah waxayna noqonaysaa mandaqad aamina marka dhinaca la eego yaa keenay xilligan samaxa soo beeg Soomaaliland waxaynu ognahay in Jabuuti ay dhawaan ku kulmeen wasiirka difaaca ee dalka Mareykanka madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland arrimo fara badan baa laga hadlay arrimaha ciidanka saldhigga berbera iyo in Soomaaliland sidii wixii ay ku toorsan lahayd maadaama saldhig military Mareykanku ka sameynayo wixii ay ku toorsan lahayd koox ictiraafka laba maalgelin iyo waxyaabaha la mid ah Mareykanku waa dalka koowaad ee adduunka ugu awoodda badan dhaqaale ahaan military ahaan dhinac walba waxa uu leeyahay awoodo aad u fara badan oo ta qaramada midoobay oo kala ah tusaale ahaan waa dalka keliya cunan qabateen saari kara wadamo kale ama dalal kale sida qaramada midoobay u saarto ayuu Mareykanka cunan qabateen u saara wadamada qaar sida awgeed Mareykanku wuxuu leeyahay veto power waa wadanka ugu badan ee adduunka isticmaala veto power ama diidmada qayaxan Okay, awoodaha dalka Mareykanka inagoo ku dheeraan Soomaaliland inuu ictiraafo iska yiraahdo waan ictiraafo saldhig baan ka sameystay waa laga yar qurux badan siyaasad ahaan waxana laga yaabaa wadamo badan inay ka hor yimaadaan laakiin wuxuu sameeyaa inuu dhabarka soo taabto wadamo kale
qaramadii midoobay buu dabada ka soo riixayaa in horta la tuso Soomaaliland xuquuqul insaanka istaraatiijiyadda ay leedahay inta sanay xornimada u dagaalamaysay waxa dhacay Soomaaliya iyo Soomaaliland taariikhdoodii in Soomaaliya markii ay isku tageen wixii dhacay inaan midoobay si fiican loogu heshiin dhibaatooyinkii dagaal 10 sano qaatay oo socday iyo 27 sano waa 42 sano inay xuquuqdoodii u dagaalamayeen okay waxaas oo dhan marka Soomaaliland la fahansiiyay dunidii wadamo fara badan baa dabeynaro iminka waxa jira wadamo kale oo durba qaaday tallaabooyinka sida Kenya oo kale oo weliba Kenya ay Soomaaliland isku fiicnaayeen raali odinka ninkii mucaaradka laga helay labada Soomaaliland isku fiicnaayeen ninkan aad bay isugumay fiicnaayeen haysta hadda laakiin haddana Kenya waxay magacowday wadamo fara badan oo ilaa 40 ayay magacowday oo safiir ah safaaradii ay magacowday Soomaaliland way ku tartay yani safaaradda Soomaaliland ay ku taala Kenya awl xafiis bay ahayd diblomaasiyadeed laakiin maanta Soomaaliland waa safaaradda maestra sidoo kale Ethiopia safaaradda maestra Djibouti iyo wadamadii xafiisada ku lahaa sida Imaaraadka oo kale iyo wadamo kale inay dhameystiraan intaa kadibna waxa talaabada xigta ay tahay in loo sameeyo Soomaaliland wadamo ay ku dhawaaqaan oo yiraahdaan waanu aqoonsanay Soomaaliya dhinaceeda waa lagala hadlay Soomaaliya lafteedu waxay aqoonsatay in midowgii shalay toola dhacay oo kale inaanu dib u dhicin in dhibaato uuna dhacayso in iyadana loo bedelo Soomaaliya federaal wixii la oran jiray jamhuuriyadda Soomaaliyeed labadiiba way ka baxeen Soomaalilandna way go'day Soomaaliyeedna waxay la baxday wax la yiraahdo federaalka Soomaaliya maadaama oo jamhuuriyaddii Soomaaliyeed laga wada baxay waxa weeye Soomaaliyana federaalkeega waxay rabtaa inay bedesho oo sameeyso barnaamij raisul wasaare hameesha lagaga saarayo oo madaxweyne iyo ku xigeen si toos ah loo soo dooranayo si looga baxo mushkiladan ragaadisay ee mar walba raisul wasaare madaxweyne isku qabsada okay taas waa ta Soomaaliya ee iyada dee inooma taale laakiin waxaynu ka hadlanaa sida loo kala tagay okay xukuumadda hadda jirta ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamed ku adag Soomaaliland ma aha sidii tii farmaajo oo kale mid dagaal la gashay mid isku dayday inay meel walba ka soo xidho Mareykanka laftiisuna markii xad ee uu tagay Soomaaliland weydinkii ogaa inuu madaxweynaha Soomaaliland tagay sharciyo badan baa la mariyay waa tii Xasan Sheekh loo yeeray Xasheekh Toosha lagu yiri war wadankan adeer faraha ka qaad inkastoo Xasan Sheekh hadalkiisa wanaajistay haddana maanta xaaladaha uu ku jiro Soomaaliland wuxuu ku sii daba socdaa uu waa wax sii kala fogaada waxyaabaha la iska ilaalinayana waxa weeyaan in yani khaatimo la aqoonsado in waxyaabahaasi Soomaaliland la sii jijibiyo Soomaaliland iyadu sideedaasa ku dhammaystiran ay ku taqto okay haddaba barnaamijyadaasa socda meel fiican bay marayaan Maraykanka hawshiisii uu wataa bilaha soo socda waxaa imanaya wafdi aad u ballaaran oo qiimeyn ku sameynaya dekedda berbera Soomaaliland oo ka socda dalka Maraykanka wadamo fara badan oo reer Yurub iyo reer galbeedka iyo Eeshiyaankiina arrintaasi way kula socdaan waana ka dambeeya Maraykanka wuxuu rabaa sidaan horeba idinku sheegay inuu saldhiganka guuro berbera Djibouti uu berbera isagu gaar yeesho meel aanu shiinuhu joogin qabsan warbarnaamijka ay kuwa kala madjira Soomaaliland meel fiican bay marasaa bishaaro badan baa jira xalliyaal niyad jabin hawshaha la wada wado mucaarid iyo muxaafid waxaan leeyahay gacmaha isqabsada aad baan idiin salaamayaa cadowga jamhuuriyadda Soomaaliland hadda